Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa guusha wada gaarnay waxaa maadaas kale Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda oo ku dhiiratay inay heshiiska soo galaan marka waxaan rajeynayaa in mar dhow la bilaabo howlihii tijaabada ujeedaan farxaddan iyo reerayntan halka jirta dhammaan madaxda qaranka iyo dadka martida walaalaheen ee Turkiga halka sugeyn waxaan rajeynayaa insha Allah si sharaf oo guul ah ugu dhamaato dalku wuxuu abuuri doonaa shidaal uu soo baxo fursado waaweyn oo abuuri doonaa kalsooni in maartay ugu soo hesho dakhliga inuu kor u kaco in kaabayaasha dhaqaalaha dalka aan dhisano iyo in ummad isku filan noqon insha Allah mustaqbalka soo ganacsiga waxa hooyo waa shidaalka maanta haddii shidaal dalka loo helay ganacsiga dhan waxba iska bedel wax soo saarka dalka inuu kor u kici doono markaan ka dambeeyo mar haddaa shidaal haysato wax walba ku fududin inaad ka shaqeyso